ciidamada Commandos-ka Danab iyo ciidanka Khalid bin Waliid ee xoogga dalka ayaa howlgallo wadajir ah ka sameeyay deegaanka Ceel Cali Hele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka ayaa intii howlgalku socday qarxiyay miinooyin khawaariijtu ay ku aaseen wadooyin muhiim ah si ay ugu dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka ayaa burburiyay meelihii khawaariijtu ay ku dhuumaalaysanayeen iyagoona halkaasi ku qaarajiyay 10 dhagarqabe sida warbaahinta ciidamada qalabka sida u xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo howlgalka hogaaminaysa. Dadka deegaanka Ceel Cali Hele ayaa soo dhaweeyay ciidamada xoogga dalka oo deegaankooda ka nadiifinaya maleeshiyaadka kooxda khawaariijta kuwaasi oo dhibaato ku hayay shacabka deegaanka Ceel Cali Hele. ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gobolada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galgaduud ka wada howlgallo looga nadiifinayo khawaarijta Al-Shabaab. Maxamed Socdaal, warbaahinta codka ciidanka Shabeellaha Dhexe.